ومالنا إنه مريه قرن كان لبيري كود بالدقينه ومالنا إنه يسقوهم بليينه ومالن وين بيوتها هاي جودهان بلشوين تا جمهورية الصوماليلان ما دابا يأجيهن وحتركينا ما دابا يأجيهن كلمها أو جترتان سناجهان سيجارة وحنحص يا إذا ماذا كلا دوان فردية كلا جار كأي دجموي كلا جار كأكسوجن إن بعض جودها يتدبد وكش قينا يا وحلا تابن كراك قبطي على هذه سونق نقول يي أكر هذا قبل كين السناج رجادي يي بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام وجهرين وحنا هم بليو دريا عيدا كقرن كجمهورية الصوماليلان كسوغان goobaha iyo fadhiyada kala duwan ee guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel walba ay joogan sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa xaasaskooda iyo caruurtooda iyo ubadkooda oo maanta Ilaahay nagu simay inaynu taaganahay 89 guuradii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku astaysan 2 February labakun iyo 23 hambalyo iyo ducaan u diraya meel walba joogan sigara waxaan u xusayaa oo ugu duceynaya oo ugu hambalyeynaya ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sanaag fadhiyada kala duwan ay ku sugan yihiin oo ah ciidan madaalayaala ciidan leh karti tayo iyo tacliimba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyaga iyo maamulkooda oo ugu horeeya taliyaha qaybta saddexaad General Muuse Jaamac hawlwadeenadiisa kala duwan abaanduulaha qaybta saddexaad iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee qaybta ku sugan intay naga maqan dhammaantiin waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradan sidoo kale waxaan hambalyo iyagana u dirayaa ubadkooda iyo xaasaskooda ku kala sugan gobolka Sanaag inta ka soo dhooshay ee ka maqan ee aan farxadda la qaybsanayn ubadkoodii iyo xaasaskoodii ee halkan ku sugana iyagana hawadaan u marinaya dhamaantood intaa dabadeed waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa taliyaha ciidanka qaranka taliye Nuux oo runtii ah shaqsi karti badan qarankana wax badan ku hoggaamiyay ciidanka uu maamulaana sidii uu jeneraalku sheegay uu yahay ciidan taya ahaana dhisan tira ahaana ku filan difaaca qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxaa hambalyeeyay madaxweynaha qaranka oo u hagar baxay ciidamada hadday tahay baahiyahooda kala duwan iyo haddii ay tahay saanadoodaba u hagar baxay oo meel maxaan ku raahdaa aad iyo aad u sarreysa maanta uu joogo ciidanka qaranku isagana waxaan uga hambalyeynaynaa dadaalka gaarka ah uu geliyay ciidamada kala duwan guud ahaan gaar ahaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland intaa dabadeed waa maalin farxadeed waa maalin aynu mirihii qarankan la beeray ku dabaaldegayno waa maalin aynu isugu hambalyeynayno waa maalin weyn bay u tahay guud ahaan bulshooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama ay ogyihiin waxtarkiina maadaama ay ogyihiin kaalmaha ugu jirtaan sanaagahan si gaar ah waxaan u xusayaa ciidamada kala duwan ee fadhiyada kala gaarka ah iyo degmooyinka kala gaarka ah ku sugan ee nabadda gudaha iyo tadabadaba ka shaqeynaya ee wax la taaban karo ka qabtay colaadihii soo noqnoqonayay ee jamhuuriyadda ee maxaa ku raadaa gobolkeena Sanaag ragaadiyeyna wax weyn ka taray si gaar ah ugu hambalyeynaya ciidamada ku kala sugan
fadhiyada darweyne ceela fuyn maxaan ku raahdaa aan meesha la yiraado aan iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan fadhi walba uu yahay si gaar ah iyo si guud baan ugu hambalyeynayaa kii dabada iyo kii gudahaba waa sugaya ciidanka qaranku waana isku duubnida bay muujinaysaa ciidamada kala duwan ee gobolka ku sugan dhammaan waan u hambalyeynayaa meel walba ay taagan yihiin إن شاء الله بإذن الله كريم waxaan rajaynaynaa inta ay in ka badan bayna inoo sii qaban doonaan in ay cadawgana daah u noqon doonaan inagaga gudban ilaalinta qarankana ay sii la walaabi doonaan haddii Alla idmo anoo ka faa'iideysanaya jaaniskan waxaan u hambalyeynayaa dhammaan saraakiishii saraakiil xigeenadii dalacay ee sanadkan ay u suura gashay inay darajada dalacaadda helaan إن شاء الله بإذن الله كريم أنت أن هلنا السجاي سنة وحرتين إن عينا يذقون هلي دونا سدى وجود أقصى بدن هدي إلى هيدمه وما المدوى إنه قرب عصيال السجوب بحد دونا هدي الله يدمه يجنا وحلا يا حل بعيد سيف ولا أنت دل عضي حل كايد سيف ولا وحرتين إن عينا كسي بديسان دذلك يا ودين هدي الله يدمه gaara waxaan ugu hambalyeynayaa sarkaalada ka masuula qasrigan ama miiska saraakiisha ka masuula oo ah inaan haddana kartideedu ay rag la mid tahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyadana guud ahaan ciidanka qaranka oo dhan hambalyo iyo ducaan ku ognahay maanta waa maalintii soo hambalyeynta bulshada gobolka Sanaag waxaan ugu kub maxaan ku raadaa bogaadinaya ama ku amaanaya isku duubnida iyo ilaalinta amaanka sida ay isugu duuban yihiin waxaan duco iyagana amaan halkan u marinaya madax dhaqameedka kala duwan ee maxaan ku raadaa gobolka oo si guud oo isku duubni ah uga wada shaqeynaya inaan fidmooyinka darafyada ka socda in ugu soo fidin aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waayeeltinimada iyo caqliga wanaagsan ay ku shaqeynayaan waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inagu sii wado nabadgelyada nabadgelyadeenna inuu ilaashanayna insha Allah bismillaahi kariim ciidanka qarankana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.